dagaal ayay qarka u saaran yihiin labada dal ee dariska a kuna wada yaalla koonfurta ameerika kalana ah fenesuela iyo guyana madaxweynaha dalka guyana waxa uu qayladhaan u dirsaday dalalka reer galbeedka ah gaar ahaan mareykanka iyo ingiriiska labada dal ayaa isku haya gobolka eesakibo oo isaguo hodanku ah saliidda waana gobol ku yaalla galbeedka webiga ee sakibo madaxweynihii hore dalka fenesuela waxa uu xidig sideedaad ku daray calanka dalkaas taasoo macnaheedu ahaa inuu sheeganayo gobolka madaxweynaha dalka fenesuela haatan nikulas madoro waxa uu dadkiisa ka qaaday afti ay ku codeeyaan in gobolka lagu soo daro fenesuela arintan ayaa xaalad culus ka dhex abuurtay labada dal iyo guud ahaanba gobolka madaxweynaha dalka baraasil luula dasilva ayaa isagu waxa uu sheegay in labada dal ay dariska yihiin looga baahan yahay inay dhibaatadooda ku xalliyaan qaab diblomaasiyadeed balse qudhadiisu waxa uu heegan geliyey ciidamada dalkiisoo durbadiiba la sheegay inay yihiin caawinaya veneswela dadyooga ku nool gobolkaas waa kuwo haatanila soo deristay cabsi aada u weyn waxayna sheegeen inaanay garanayn waxay sameeyaanba haddaba daawodayaal is qabqabsiga labadan dowladood ma ahayn mid ka bilowday xilligii hugga shaafis waa madaxweynihii horeee dalka feneswela uu calanka dalka ku daray xidigta sideedaad taas uu ku macneeyey inay tahay mid matalaysa gobolkaa ka maqan gacmahooda sidoo kale ma ahan dagaalkani miduu bilaabayo madaxweynaha isaga dhaxlay haatanna ka arrimaya dalka fenesuelaee nicolas maduro inkastuu madaxweyne maduro noqday ka naftida weydiiyay dadkiisa haddana sheegashada dadka reer venesuela ay gobolkaa sheegtaan waxay ahayd mid weligeedba dadyowga ka muuqatay waxaana haatan idiin muuqda maabka dalka fenesuela oo uu ku jiro gobolka ay sheeganayaan gobolkan venesuela ay sheeganayso ayaa waxa uu yahay mid ku fadhiya in ka badan boqolkiiba shan iyo toddobaatan dalka dhan ee guyaana ee la aqoonsan yahay waxaana haatan gudaha dalka fenesuela laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan ciidamada fenesuela ayaa la sheegay bad iyo berriba inay ka weerarayaan dalka guyaana nikolas maduuro madaxweynaha feneswelana indhawaalaba wuxu ahaa mid ku howlan inuu ciidamadiisa isugu geeyo soodinta dalkiisu la wadaago guyaana sidoo kale madaxweynaha dalka baraasiil duulada silfa ayaa isaguna heegan geliyay ciidamadiisa kagamana aanu harin heegankaa uu geliyey balse waxa uu u diray dhanka soodimaha dalkiisu la wadaaga guyaana waxaana la saadaalinayaa madaxweynahani inuu taageerayo dalka feneswela maadaama ay isleyihiin labada madaxweyne kuwo bidixda foga badelka arintaa dowladda guyaana waxay garab weydiisatay dowladaha mareykanka iyo ingiriiska oo iyagu durbadiiba ka jawaabay wasaaradda gaashaaniga ee dalka maraykankuna waxay sheegtay toddobadii bisha <lad> <Lust> <traumas> in ciidamada maraykanku dhowlatis milatari ay la samaynayaan ciidamada farakutiriska ee guyaana dagaalkani hadduu bilowdo waxa uu noqonayaa mid ololya gebi ahaanba koonfurta ameerika oo isagoo ah gobol lagu yaqaano xasillooni isqabqabsiga gobolkani waxa uu soo taagnaa boqol iyo siddeetanka sannadood ee u dambeysay kuniyo sideed boqol iyo afartameyadi ayaa loo xukumay gobolka dowladda ingiriisku xilligaa guyaano gacanta ku haysay ingiriiska kahor dhulka waxaa ka talin jirta dowladda isbain xilli dambena waxaa dagaal ku jibisay kalena wareegtay ka talinta gobolka dowladda holand oo ugu dambeynta iyaduna ingiriiska ku wareejisay xilligaa maxkamaddaasi dowladda ingiriiska ayay dhulka lahaanshihiisa u xukuntay dowladda venezuelana waxay ahayd mid ku qanacday xilligaa balse sagaashameeyada ayay dib u bilowday dowladda fenezuela inay dhulka iyadu iska leedahay maxkamadda xukunkeeduna u ahaa mid aana waxba ka jirin venesuela waxay ku andacoonaysaa iyadu inay iska leedahay wixii galbeedka ka xigan webiga idiin muuqdaha dhulka ay sheeganaysana waa mid ka badan boqolkiiba shan iyo toddobaatan jamhuuriyadda guyaana dhulka loo aqoonsan yahay isqabqabsigan ayaa xoogaystay labadii kun iyo shan iyo tobankii xilligaasoo gobolkaasi qwibo shirkadaha ku feegan shidaalka dalka mareykanka laga leeyahay ay ka helaan shidaal aada u fara badan oo kayd ah arintaasuna waxay damac u ingelisay dowladda fenesuela madaxweynaha dalkaasuna haatan waa mid amre ciidamadiisu inay dagaal isu diyaariyaan sidoo kalena waxau ku amrey shirkadaha shidaalka ku feegan ee dalkiisu inay gobolka gaaraan bilaabaanna howlaha shidaal qudidda ma filayno dowladaha mareykanka iyo ingiriisku iyagooo kuwo ku faa-iida dagaaladu inay faraha ka laabanayaan arintan durbadiina waxay noqdeen kuwo la saftay dowladda guyaana shan maalmooduun ku hor ayay ahayd markii dowladda maraykanku cunaqabateyntii shidaalka ka qaaday dalka feneswela xilligaas ay u arkaysay inay adeegsan karto maadaama dowladaha shiinaha ruushka iyo dalalka carbeed ay gaareen heshiisyo wax ku oola balse dowladda fenesuela haatan waxay u muuqataa mid iyadu cunaqabateynihii dib ugu noqonaysaa in kastoaan aaminsanahay in feneswela ay dagaalka qaadayso ugu yaraana gobolka ay qabsanayso markeeda hore